iyadoo maalintii lixaad xisbiga mucaaradka ee wadani looga dabaaldegay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ololihiisa ayaa deegaanada hoos yimaada magaalada Hargeysa waxaa si ballaaran looga xusay maalintani hadaba wafdi uu hoggaaminayo xogayaha siyaasadda ee qaarada Yurub Baxnaan Haaji Aadan iyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada Yuusuf Jaamac Maxamed iyo ku xigeenka xogayaha qorsheynta Mahad Haaji Faarax waxay kormeer ku soo mareen deegaanadaasi hoos yimaada caasimadda Hargeysa iyagoo halkaasii kala hadlay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani ayagoo ayaguna halkaasii kala hadlay mas'uuliyiinta deegaanadaasi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa oo hadda aragtay imkan naftiidin diidays agoona oo beelnas kala faraad intay inanta mushaharkii 12 bilood lama siin waaqtiin maxkamadeen waaqtiin dalkeen garabka haweenka maxay heeday anagu waxaan nahay dad isbedel doona wadani doona wadani ku qadiyadaysan maxay hadan waliba deegaanka oo barxad leh maxay dad wadani baan noocidkoodana wadani u haya Soomaaha caasimadkaba Allah ku dheereeyo inagana Allah ino dheereeyo kursi wadani wadani aguulaysto wadani gool wadani nin haduu agoon qalin ku xado ayatiin male eex iyo qabiil laguma helo qaran awood badan ictiraafna ka dheer inta kale ordaysan indhi dowlad maamuli yiqiin aaga laga saar arday macallinkii siin kire waa loo sahal in iskuulla loo wada furo kuwan meesha haysta in iskuulla loo wada furo ayaa ugu habboonayd kulmiye weyn oo doorane 5 sanadood baynu doorane sida la sheegay 3 sanadood uu ku darsaday kulmiye waxaan ku xusuusanaa sicir barar waxaan ku xusuusanaa abaar waxaan ku xusuusanaa waxbarashadii hoos u dhacday waxaan ku xusuusanaa qabyaalad waxaan ku xusuusanaa kala qoqob waxaan ku xusuusanaa jeegan hadda waxaan ii sheegay musharax xisbiga kulmiye uu sharaxan maanta uu kaan bay garaynaya wuxuu leeyahay waxaan fulinayaa siyaasadda xisbiga kulmiye oo intaan ku xusuusano waa 7 sanadood oo dambe wuxuu doonayaa intii in leega wadaftiin xisbiga kulmiye sida aa sheegteen 7 sanadood oo cadaab bayna soo mariyay 7 sanadood oo cadaab bayna soo mariyay 5 sanadood waynu dooranay 3 kalena wixii nagu sii haystay sharci darro uma baahnin inuu maanta inoo soo noqdo oo uu yidhaahdo waynu kulmiye ku bedelno waynu kulmiye ku bedelno oo inoo soo codba inoo soo doonto ma haba kii wajahadeenaysa soo taagilaa kulmiye ma aha kii cod u soo doonan laha waayo wax aliyaalo wuxuu u qabtay waad ogtiino deegaanka ma jirto waa ogtiin baahida iyo dhibaatada oo idinkaa sheegay oo noloshay maanta ku jiraan kor uga soo kaca waxaynu u baahanahay dalkani inuu u kobco dhaqaale ahaan oo iqtisaadi ahaan maxaa qoray diin ahaan dad ahaan intaba inuu u kordho oo kor u kaco ayaynu walaalayaal u baahanahay intaba maanta curiyaan baynu ka nahay Cali Ducaale Cumar Shabaash Telefishinka Caalamiga ee Bulsho magaalada Hargeysa.